daawadayaal kusoo dhawaadaacalan sida media fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe saar dambeelka furood aba wararkii ugu dambeeyey war xasaasi oo kasoo baxayo xildhibaan uu ku dhacay cudurka caabuqa 19 ayaa wararkii ugu dambeeyey iminka laga xaqiijinaya xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabeelle ayaa la xaqiijiyey in laga helay cudurka caabuqa 19 kaas oo loogu magacaabo xildhibaan khaliif muumin tooxo islamarkaasina iminka la ildaran yahay cudurka caabuqa 19 ayaa wararkii ugu dambeeyey kasoo baxaya wasiirka warfaafinta maamulka hirshabeelle maxamed cabdiraxmaan x kaabe ayaa xaqiijiyey in cudurka caabuqa 19 laga helay xildhibaan khaliif muumin tooxow sidoo kalena ah wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda maamul goboleedka hirshabeelle ee fadhigiisu yahay magaalada jowhar sidoo kale wasiirka waxa uu sheegay in xildhibaanka laba maalin ka hor la keenay muqdisho islamarkaana shirarka ugu dambeeyey ee ay jowhar ku yeesheen golaha wasiirada hirshabeelle uu qayb ka ahaa islamarkaasina iminka cabsi xooggan laga qabo in wasiiradii uu la shiray ee hirshabeelle iminka caabuqaasi uu ku dhacay dhinaca kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka hirshabeelle oo warbaahinta la xiriirta ayaa xaqiijiyey in cudurka caabuqa 19 laga helay xildhibaanka islamarkaasina lagu karantiilay isbitaalka martini ee magaalada muqdisho oo iminka uu ku sugan yahay wasaaradda caafimaadka xukuumadda soomaaliya oo inta badan shaacinaysay kiisaska la xiriira cudurka caabuqa 19 ayaanan weli shaacin xildhibaan ka tirsan baarlamaanka hirshabeelle oo cudurka caabuqa 19 oo la xanuunsan yahay si kastaba ahaatee eheladiisa ayaa baraha bulshada ku wareejinayay in xildhibaanka uu xanuunsan yahay islamarkaasina alla ugu baryayaan ama umadda soomaaliyeed ee caafimaad u weydiiyeen inuu ilaahay caafimaad siiyo maadaama taasi la oran karo inay xaqiiq tahay wasaaradda caafimaadka ayaa ilaa iminka xildhibaankani si rasmiya u shaacin ulow laga yaabo saacadaha soo socda inay shaaciyaan xildhibaankani oo la shiray dadkii oo la shiray cabsi weyn laga qabo hirshabeelle ayaa iminka la doonayaa qof walba oo la shiray in meeshiisa lagu karantiilo taasina laga yaabo inay ayaga sii faafiyaan dhinaca kale dowladda federaalk soomaaliya oo ciidamo dheeraada geystay xadka soomaaliya etoobiya dowladda federaalk soomaaliya ayaa waxa ay ciidamo dheeraad ay geysay xadka dhinaca gobolka hiiraan ay soomaaliya kala wadaagto dhinaca etoobiya si loo joojiyo go-aanka ay dowladda soomaaliya ku xirtay xuduudda islamarkaasina macquul ay tahay in mararka qaarqaad lagu soo gudbiyey waxyaabo kale deegaanada ciidamada dheeraadka ah la geeyey ayaa waxaa ka mid ah deegaanka geeljire oo saldhigyo waaweyn ay ku leeyihiin ciidamada dowladda federaalk soomaaliya kuwaasi oo la yidhi qof kasta inuusan soo marin ama qof kasta soo maraya waa inuu caafimaad qabaa kadib aa gudaha soomaaliya usoo deysaan ciidamada dheeraadka ahi oo la geeyey deegaanada geeljire ayaa waxa ay bedeleen ciidamo horay u joogay iyaga oo ciidamo cusub loo magacaabay taliya oo ay xoojinayaan amniga deegaanka iyo xadka labada dal ee soomaaliya etoobiya taliyaha saldhigga booliiska degmada matabaan ee gobolka hiiraan cabdifitaax maxamed jaamac ayaa sheegay in ciidamada looga baahan yahay inay halkaasi ka sii wadaan howlihii ka socday deegaanka ee amniga la xiriira islamarkaasina ay adkeeyaan go-aankii lagu xiray xadka ee dowladda federaalk soomaaliya xirtay dowladda federaalk soomaaliya ayaa xadkaasi ugu talagashay gebi ahaanba in la xiro waxaana ugu weyno halkaasi laga cabsi qabaa in mararka qaar lagu soo dhuumaalaystiyo oo ama lasoo geliyo khaadka oo fara ba-an ku haya dalka soomaaliya sigasabaatee etoobiya ayaa kiisaska oo cudurka caabuqa laga helay aada u sii batay islamarkaasina dowladda federaalk soomaaliya ay doonaysaa in gebi ahaanba halkaasi waxqaad la yidhaahdo uusan kasoo galin dhinaca kale dowladda federaalk soomaaliya oo ka jawaabtay warar sheegaya in qof labaad uu cudurka caabuqa ugu geeriyooday magaalada muqdisho islamarkaasina arrintaani ay ku sheegeen mid been ahi waxaa goor dhow war saxaafadi soo saaray wasaaradda caafimaadka soomaaliya ayaa ka hadashay suurtagalnimada ah hal qof oo ka badan oo cudurka caabuqa 19 ugu geeriyooday magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya hal qof oo keliya wax ka badan ma jiraan wasaaradda ayaa arbacadii shaacisay in muwaadin 58 uu noqday qofkii ugu horreeyey ee gudaha soomaaliya ugu dhintay cudurka hase yeeshee warar ay warbaahinta qaar warisay ayaa lagu sheegay in qof labaad oo la arkay calaamadaha cudurka uu ku dhintay magaalada muqdisho islamarkaasinaysan shaacin wasaaradda bukaan jiifay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala muqdisho kaas oo looga shakiyey caabuqa 19 ayaa la sheegay ayaa la geeyey isbitaalka martini taas oo la sheegay in wasaaradda caafimaadka ay awood buuxda u yeelan weysay in ay ku xirto oksijiinka kadibna dib loogu soo celiyo isbitaalkii hore halkaasi oo kadibna uu ku dhintay sida warbixinta lagu sheegay isaga oo la hadlayay telefishinka shabeelle ee muqdisho magaalada muqdisho ayaa wasiir ku-xigeenka caafimaadka soomaaliya maxamed saciid waxa uu sheegay inay jiri karto suurtagalnimo ah arrintaasi balse uusan xaqiijin karin ninkani la sheegaya inuu u dhintay cudurka caabuqa 19
waxa uu sheegay in aysan baarin qofka uu tilmaamay inuu ku geeriyooday muqdisho, sidaasi daraaddeedna aysan hubin wasaarad ahaan wasaaradda caafimaad ahaan. Waa jiri karaa dad badan oo xanuunsan ayaa jooga isbitaalka dowladda, qofka siyaabo badan baa loo hayn karaa, calaamado calaamadahaasina lamid ahine cudurka caabuqa 19 wuu yeelan karaa. Waxaa keliya oo aan ku kala cadayn waxaan ku kala cadayn karna uu yidhi waxay tahay annagoo dheecaana ka qaadna shaybaarka la geeyo oo la ogaado, ayuu yidhi qofkaasi inuu cudurkaasi qabo. Wuxuu raaciyey annaga kiiska nooma diiwaan gashnaa oo lama oga, ayuu yidhi, oo laab ahaan ma aanan caddayn karno. Taasi macnaheedu ma ahan inuusan u dhiman, ma dhihi karno, ayuu yidhi. Ilaahay baa og, laakiin xaqiiqda jirtaa waxay tahay cudurkani sidaa aragteen wuu ka jiraa waddankeena, waa laga yaabaa inuu cudurkaas u dhinta, hase ahaatee ka wasaarad ahaan ma xaqiijin karna, ayuu yidhi. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka ayaa qiray inay si hooseysa awoodda uu isbitaalka Martini oo loo asteeyey goobta karantiilka u leeyahay inuu qaabilo bukaanada badan ee magaalada Muqdisho haddii ay kasoo baxaan. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu leeyahay arrintaasi ma qaabili kariyo isbitaalkaasi Martini. Dhinaca kale, wasiir Godax Barre oo shacabka waa inay fududeysaa khataraha cudurka caabuqa 19. Wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare Mudane Cabdulaahi Godax Barre ayaa warbixin soo diray. Wasiirka ayaa shaaciyey in haddii cudurkani uu dalka ku faafo aysan jirin awood looga hortagi karo, balse ay habboon tahay in marka hore bulshada ay la timaado aan allabari, islamarkaasina ay digtoonaadaan. Wasiirka ayaa xusay inuu aad uga walaacsan yahay tirada iyo tuhunka sii badanaya ee cudurka safmareenka ahi ee dhibaatada badan ku haya bulshada caalamka, isagoo intaasi raaciyey in dadka Soomaaliyeed aysan ku baraarugsanayn halista cudurka, balse dadku ee badankoodu ay yaraynayaan khataraha la filan karo, ayuu yidhi. Maanta maalin aan uga baahi badannahay ma jirto in aan midowno si maqalno, wuxuu yidhi, iskaalmaysano isla markaasina meel ugu soo wada jeesano sidii aan uga hortegi lahaynay cudurkani si uusan saameyn ballaaran ugu yeelan dadkeena, maadaama tabar dhaqaatiirta qalabka iyo goobo caafimaad oo aad habboon aanan la haysanin, ayuu yidhi wasiirka boostada wasiirka waxbarashada ee Cabdulaahi Godax Barre. Si kastaba haatee, waxaa soo yeeray baaqida loo dirayo shacabka Soomaaliyeed, isla markaasina la leeyahay waa inaad khataraha ka digtoonaataan, isla markaasinaas ilaalisaan mar haddii cudurkani faraha uu ka baxo. Waxaa macquul ah kumanaan iyo kumanaan Soomaaliya inay dhimato, Allah naga badbaadi, ayaa laynahay. Dhinaca kale, maamulka Puntland oo qirtay inuusan dhaqan gelin amarkii ay xirtay xuduudaha Soomaaliya Ethiopia ay la wadaagto. Wasiirka warfaafinta Puntland Cali Xasan Axmed ee sabaray oo saxaafadda ka hor akhriyay warbixinta guddiga Puntland uu qaabilsan ka hortagga cudurka caabuqa 19 ayaa xaqiijiyey inuu dhaqan geli waayey amarkii Puntland ku xirtay xuduudda dhanka Soomaaliland iyo Ethiopia, isla markaasina gebi ahaanba weli si caadi u socdo. Wasiirka ayaa sheegay in laamiga dheer ee isku xira deegaanada Puntland iyo Soomaaliland uu si caadiya u furan yahay, isla markaasina gaadiidka kala duwan ay maalinle u marayaan, taasina uu isaga indhihiisa ku soo arkay kadib socdaal uu dhowaan ku tagay deegaano ka tirsan gobolka Sool ee magaalooyin ka tirsan. Mudane Sabarey ayaa ku baaqay in Puntland ay ciidamo gaar ahi u sameyso dhaqangelinta bandowgii lagu soo rogay xuduudaha dhanka Soomaaliland, maadaama uu socon waayey amarkii hore ee lagu soo xiray, ayuu yidhi wasiirkani, isla markaasina sheegay in gebi ahaanba dadka u hoggaansamaadaan maadaama xadka Puntland inka la xiray. Dhinaca Ethiopia uusan waxba ka sheegin, maadaama Ethiopia laga yaaba inay si caadi u socoto, keliya waxa uu soo qaaday dhanka Soomaaliland uu yidhi dadkii si caadiya u socdaan. Warar ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in xuduudda Puntland la wadaagto dhanka Ethiopia oo isna weli furan yahay oo uusan ka dhaqangelin amarkii xukuumadda Puntland oo ku riday xuduudka si looga hortago faafinta cudurka caabuqa 19. Wasiirkani warfaafinta ayaana sheegay in xadkaasi weli uu furan yahay maadaama Ethiopia uusan waxba ka sheegi karin, danaha Ethiopiana ay weli u baahan tahay ayaa la leeyahay. Si kastaba ha ahaatee, keliya waxa uu soo hadal qaaday dhinaca iyo Soomaaliland oo ay weli furan tahay, ayuu yidhi. Si kastaba haatee, reer Puntland ayaa iminka wajahaya inay gebi ahaanba xuduudahaasi xirtaan, islamarkaasina difaac adag ay ka galaan cudurka caabuqa 19 oo adduunka halakeeyay, islamarkaasina dadkii meel lagu duugan la yahay.
magaalada New York ee dalkaasi Mareykanka ayaa waxaa la yiri 5,000 oo qofood ayaa maalmo gudahood ku dhimatay, isla markaasina qabuurihii ayaa la la'yahay ama bannaan meel wax lagu duugay, isla markaasina dowladda ayay noqotay inay meelo kale waaweyna gada iibiso, isla markaasina la burburiyo dadkii lagu duugo, maadaama maalin kasta ku dhawaad 24 saac waa maalin qur ah, ama 12 saac 13 saac kastaba ay dhimanayaan 1,900 ku dhawaad 1,700 halkaasi ku nabbahaya. Si kastaba ahaatee, Mareykanka ayaa aada u sii kacay oo ku dhow 500,000 qofood oo cudurkani soo ritay, islamarkaana maare u la'yihiin dalkaasi Mareykanka. Si kastaba ahaatee, xaaladani ayaa iminka kasii dartay adduunka intiisa kale, walow Afrika ay aada ugu yartahay, dhankayna Soomaaliyana aada ugu yartahay. Ilaahay ayaa ka baryaynaa inuu faafidiisa dalkayna Soomaaliya uu ka badbaadiyo.